jaamacadda badda ee magaalada berbera ayaa waxaa ka qalin jabiyey 32 arday kuwaasi oo bartay xirfadaha kalluumaysiga munaasabad qaali ah oo loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha dibadda qorsheynta kalluumaysiga wasiir ku-xigeenno madaxda gobolka saaxil safiirka soomaaliland u fadhiya dalka imaaraadka carabta waalidiinta ardaydaasi iyo weliba macalimiinta jaamacaddaasi badda ee magaalada berbera munaasabadan oo ahayd tii ugu horreysay ee arday ka qalin jabisa xirfadaha kalluunka lagu qabtay magaalada berbera ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda badda ee magaalada berbera cabdiqani weliba mas-uuliyiinta gobolka saaxil waxay naga xiga oo aan awooddeeda leenahay inaan samayno doonidiisa ka kalluumaysan lahaa macalimiintii lakteriska ka dhigi lahay oo u bisil aqoontii iyo kombaskii jaamacadda oo aan rajaynayno inay noqoto mid soo saarta kaadi aqoon dhaba u leh dhammaan guud ahaan badda hadday noqon lahayd maarin injineeri hadday noqon lahayd miyutical iyo hadday noqon lahayd fishery laakiin waxaan leenahay u fura hadba ilmahaaga intaad u furto mustaqbalkiisa ayaad dhadhansataad u aydaadoguna waa waalidiinta taa kala hadlaya weliba waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada berbera wax kastoo jaamacadda badda ay dadweynuhu iyo bulshadu la yimaadaan annaguna 50% inaan bixino kontaga kale ka adkaada oo ku talagalo jaamacaddaasu 10 sanadood soo socota inay taboor ama kale noqoto yaa gacanta taagan halkan fadhiyo maanta ku deeqaya kuka doolaro warreeya anigu kow baanahay yaa labeeyey yaa saddexeeyey horta ardaydana waxay ku soo beegmeen markii ugu wanaagsanayd ee jaamacad laga baxo nasiibkooguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay laakiin waxaa loo baahan yahay in maanta markii aad qalin jabiseen ninna uuna burca tegin ninna uuna hargeysa tegin shaqadiinnu ay taallo magaalada berbera xaggii aqoontana maanta waynu haysanaa dhallinyaradii ayay halkay nala joogtay qalin jabisay shayga kale harsan waa shaygii maalgashiga maantana gobolka waxa aan odhan kartaa wuxuu nasiib u yeeshay inuu hesho maalgashigii ugu ballaanaa dalka oo shirkadda DP World ay timi oo insha allahba 424 milyan gelin doonto waxay dhisi doontaa free zonkii waxaan filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto insha allah dardargelinta shaqa abuurka hadday noqoto dhallinyaradan imika igu soo qalin jabisay intaasi kadibna wasiirada sare ee ka socday xukuumadda soomaaliland ayaa madashaasi ardayda ku guddoonsiiyey shahaadado iyagoo u ballanqaaday inay garabkooda istaagi doonaan oo aan runtii sanad miisaaniyadkan hadda miisaaniyaddeeda aan gudbinay inta shaqaale ku jirta 20 ka yartaan umalaynayaa laakiin inta shaqaale ku jirta dhammaantood waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhigno ardaydaas jaamacadda ka soo baxday intaanan xafiiska ka tegin oo ay waqtigu dhammaana isbuuca kana waxaan soo saaraynaa shaqaalayntoodii ay ku sii joogi lahaayeen wasaaradda haddii aan laydo hormuudka kulliyaddana waxaan ka dhigan doonaa aan usii qoraynaa oo aan miisaaniyadda ugu darnay la taliyaha wasaaradda inuu noqdo isna lakiin insha allah biidnillaah waxaynu qorsheheenna horumarintae qaranka ee aynu dhowaan loonj karaynay sektor fiican baa ugu jira waan idinku bashaaraynayaa waxaan kaloon idinku bashaaraynayaa doontii ugu horreysay ee ku tababar qaadanayseen berri buu imanayaa ninkii khabiirka ahaa wiiganna waa laydinku wareejinayaa insha allah si aa uga hawlgashaan doontii ugu horreysay waa idinku bashaaraynayaa waxaan kaloo inaan halkan uga soo jeedinayaa qodobo shirkadaha waaweyn ee kalluumaysiga imika ka shaqeeya shirkadaha iyo iskaashatooyinkaba waxaan leenahay ardayda ha la shaqaalaysiiyo xitaa haddaan fursad shaqo aanay hadda furayn ha la siiyo fursad ay wax ku bartaan oo ha la hawlgeliyo magaalada berbera iyana dhowr hal baan leeyahay magaalada waxay aad iyo aad ugu baahan tahay suuq kalluun oo wanaagsan oo nadiifa oo qof kastoo magaalada yimaadaaba tagu kalluunka iibsado
ويا سين شامع علي تلفزيون كعالمي جاي بروش تي في قال هذا حبته يبربره